waxuu sheegayaa muushaan daraabow dadkan masaakiinta ee shacabka ee baa urta laga soo bixiyay warado lagu soo gurayay aad ku soo gurisid waxa weeye waxa weeye wiilashaadana gacsada ka dhigtay dadka masaakiinta aan xabad u dhigasid war waxba waxaan ku noqon maayaan kuwaan waxa weeye cidna xabada u dirin baa iyagu isu diraya laakiin dadka katinada ku xidhan tahay haddii ma tiro markaan qabanay qoriga waxa weeye suuga ninki saara katinada baa ku xidhan qoriga oo walaahay katinada buu gaarigu lahaa ninku ugu xidhnaa bismillaahir rahmaanir rahiim halkan waa bismillaahir rahmaanir rahiim halkan waxaan ka salaamayaa bulshada reer isii meel joogaan dhamaan wax garadka dhalinyarada odayaasha xuqaalka dhamaantiin waxaan leenahay waa salaamatiin bacda salaan galabtaada badan meesha usoo istaagin waxaanu ku sugannahay waxa weeye waa nawaaxigii ciidamada ku jireen halkan waxaa ka magacdhay maayo laakiin waa goobihii aan shalay kala wareegnay agagaxsada slm iyo qoladii mahbarka ahayd waxaanu garabta usoo istaagin halkan u jawaabo ninka la dhaho cabdidheere cabdidheere horta sidii la sheegayey waxaa tahay waxa weeye noocii waago hore ay dowladda soomaaliya ka tagtay dalka waxaan caddaynaysaa sida u hadlisid askari haddaad tahay uma ahasheen sida aad u hadlisid waayo askarigu waxaa la baraa nidaamka ciidanku markuu ciidanamada uu yahay u hadlo waan dagaalamayaa iyo saanan yeelaya iyo waxaas rar waa dagaalamaysay annaguna diyaar baanu ku ahayn nin lagu cabsiyana waxaa manihin soomaalida hore taaga maadayo anigu waxaan ku leeyahay haddaan shibir ka baqayo dee hor ma beerteen marka haddii aan waxa weeye waan kusoo weerarayaa iyo waxa aan ka baqayo dee waxa weeye masoo diyaar garoobeen adigoo waxa weeye maanta dhubaanta waaba dhammaystiray aanan dhubaanta dhammaystirnayn baan u diyaar garoobay inaan iska kaa dhiciyo maantana weerarkiisa shalay wixii kuu dhacay dhibaacooyin ku dhacay intaana soo weerartay annagu mar walba weerar baad ahayd dadka waxa weeye waxba layskama dhaadhiciyo bilaadankana been looma sheego laakiin weerarkaagu iska fashilmaya mar walbana gacan laga gacan sareeyaa marka shalayto cabaadkaagi baad muujisay annagu goobi aan joognay shalayto 10 kilomitr hore u dhaafnay berina waxa weeye inta ka badan baanu sii dhaafanaa maalinba goob baanu kaa qabsanaa goob aanu kaa qabsanay waa goobaha ciidamada waxa weeye kuwo fara badan baa leeyihiin gaayid baanu kala hadhnay rag baanu ka haynaa maxaabiisa guusha markii aanu gaadhnana cabaad baad ku dhufataan markii aad waxba gara weydaan giyaar baa wax ku rufataan iyo waxa weeye hadii alaba ku rayo bs baa saana iyo ebel baa ciidan baa garanaysa isugumata la dhaho horta niyow waxaanaad ku hambabarasid iyo al-shabaab annagu al-shabaab ilaahayna nagama dhigin mana noqon doono waxaanu nahay dalka iyo dadka deegaanka dadkii lahaa fakarkiina khaldan iyo waxa weeye xukunkiina khaldan baanu diidnay mana noqon doono mana nihin waxaad nagu abtimaamasaan adduunkana waxaa argagixisaa oo waxa weeye loo aqoonsanayaa ninka maatada iyo shacabka hoobiyaha iyo waxa weeye madaafiicda ku garaacaya ee dadka shacabka leenaya baa argagixisaa annagu waxa weeye waa difaac baanu ku jirnaa waa istawaacna tobanta fawaris waanu kaa gacansana tobanta fawaris adigase laakiin waxa weeye waxaa kuu muuqata waxaan meesha ool iyo waxa weeye buntland baa nagu shudushay annaga buntland namana joogto mana ka mid ah ciidamadayada waxa weeye nalamana yidhahdo annagu ssc baa nahay deegaankayaga u dagaalamanaa dad shacabaa nahay waxa weeye dad waxa weeye maamulkoodii iyo jiritaankoodii raadinayaa nahay adiguna waxaa tahay ninkii nagu soo duulaamay marka waxay soomaali ku imadaa ama adkeysi hore lahow ama adkeysi tafayalow adkeysi ma lihid waana iska waraynaayo dadka shacabka iyo caalamka wax adkeymaysa iyo somalilantan waxa weeye kusoo qaladay iyo dadka shacabka nayadii aad u dhisisid baa waxa weye wax adkeymaysaa annagu waanu ka ognaa meesha ku jabtay inaan waxba ku hayn inaad qaxootinta qaaba baxay inaad garan laadiin inta waan ognahay waanu kaa warayna annagu waxaana hoos ugu shidegi maayo laakiin soomaali waxay ku amaadaa ciirtaa dhamaa cayda yaqaan waxa weeye deegaankayga waxa weeye yar baratay waxa weye dadkayga yar baratay shacabkayaga waxaan u sheegaynaa shacabku waana kuuma aha markaad xalay lahayd shacabkayaga waxaan u sheegaynaa annaga shacabkayga yihiin dadkan iyo dadkan iyo deegaankan leh adiguna sidaasaad kaga baxday waxa weeye waxaan kuu sheegayaa soomaali waxay ku amaada cirka caad lagaawa waa intii cirku kuu jiray kuu jirtaa lasacana sii joogtaan hamee ku weytay bay kuu jirtaa ma garatay marka waxaan ku leeyahay iska tag saasay kaaga dhammaatay dalkii dadkuna waa ssc adiguna waxa nidaamka ciidankana ama halaalina ku tumay kalba shalaba ku tumatee sidaada ugu tumo muusashinina waxaan u sheegayaa muushaan daraabow dadkan masaakiinta ee shacabka ee baa urta laga soo bixiyay warado lagu soo gurayay aad ku soo gurisid waxa weeye waxa weeye wiilashaadana gacsada ka dhigatay dadka masaakiinta aan xabada u dhigasid
kitaabkan gacanta ku haya waa kitaabka Ilaahay qofka bartay isla markaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro waalidsa qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka qur-aanka kariimka cilmiga shareecada islaamka haddiiba aad raadinaysan macalin ubadkaaga kugu barbaariya waxaan ku hayaa dugsiga habka onlineka ku dhiga ee macad tartiir qur-aan online academy oo aad dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalinjabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid a barashada qur-aanka kariimka barashada higaada luqadda afka carabiga barashada luqadda carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada islaamka sida fiqiga tafsiirka caqiidada axaadiista iyo weliba ducooyinka sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa isla markaana laga saxaa salaadda ataxiyaadka weliba aayad kursida waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga tartiir qur-aan online kaasoo kuu furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca adigoo ka wacaya taleefannada shaashadda kaaga muuqda ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino macadka tartiir qur-aan online raxiin halkan waxaan ku sheegaynaa gaaliga suuga aanu halkan ku qabsannay haddaanu nahay jamaahiirta ssc aanu soo qabsannay lemberkiisiina wakaa waad arkaysaan lemberkiisi wakaa wakaa lemberkiisi waad arkaysaan waad aragtaan kowle gaar yaroo god ku dhacay oo gaaliga loo yaqaan calaawiya oo qori saaraa buu faysal cabdibootaan marba soo dhigdhigayay marba uu soo dhigdhigayay ma garad isaga waxaanu haynaa kuwii dhiciisii oo aanu aakaha kaga furanay aakaha aanu kaga furanay oo ay ka carareen ay soo jeesan waayeen oo jamaahiirta ssc iyo ciidamada xaqudirka ssc aanu ka furanay ma garata kuwa iyo kuwa ka badanna insha allah waan soo qabsanaynaa allahu akbar allahu akbar allahu akbar shahiid baan nahay waxa weeye shahiid baan nahay kuwa iyo kuwa ka badanna waa soo qabsan doonaa insha allah tacaala faysal cali bootan wuxuu sheegayaa gaari yaro ku dhacay meel godaho uu buu leeyahay baan ka qabsaday iyo kuwo kale kuwaasaanu ka haysanaa aniga ay gaada aragtaan kaasaan ku furtay saakaano intaasista insha allah kuwo kalena waa ku furan doonaa weynaan waxaan u sheegayaa xaqiiqadu wax lasoo dhoodhoo meelaha laga soo qaada maha wase ay tahay faysal cali bootaana waxba yuusan meelaha ka qilqilin oo gaadi yaroo isku soo sawirin calaawiya adeer biijiyadii maanu ku haysanaa afgalaaslaha marka waxba yuusan meelaha ka qilqilin iyo saraakiishiisii oaanu wada garano hebel hebel oo oranano guntada sideedaada haddaan markii hore xariga dagaalamayne maanta xariga dagaalamayne waa la isxiniya taabanaya bal waynu arki doonaa hadduu markii hore xariga dagaalamayay waxa uu sameeyo markuusan xariga dagaalamay nuux taani inuu ka xishooday ahayd kelmadda xariga dagaalan waxaa lahaa garaacdhisaa garaad soofe inuu isagu kelmad kale la yimaado oo uu hal abuur la yimaaday ahayde inuu tabal caaraysto inay qoladani meesha kaga qaaday soomaalila inay kaga qaaday inaan hal abuur la imaan karayn inuu taliyo u noqdo raantii way ahayd lakiise annaga xariga dagaalamaynay oo raantii dee iyadoo guryaha iyaga la duminayo oo madaafiic lala dhacayo oo nalagu soo duulay baanu haddana waxaanu ku koobaynay maamulka annagoo og in beeluhu ay ciidan soo humayaan baanu
ان هوس هوس وحا اوصى ما يمركو سنحرق الدقال لمن